qofkan xaq wuxuu kugu leeyahay weelka iminka qofku markuu biyaha iibinayo dee biyaha inuu soo nusqaamiyo wax ka dhimo lama rabo waa inuu u soo buuxiyaa qolyaha shaaha iibiyaan waxaan ku idhaahdaa mararka qaarkood war koobka shaaha xumbaha ka dhigine haddaad haaf xumbo ka dhigto oo markaa qofkiiba uu shaahi haaf yar yahay dee xoogaa nusqaana ku jiraysa soo maaha waxaa laga rabaa qofka shayga aad beegayso ama caana ha ahaado ama malab ha ahaado ama raashin ha ahaado inaad dhammaystirtaa lagaa rabaa culimadu waxay ka qaateen wax allaale iyo wixii camal oo kale oo qofku uu muqaabil ku qaadanayo wax ku bedelanayo hadduu nusqaamiyo wuxuu la mid yahay qof miisaankii nusqaamiyo oo kale tusaale waxaa ah shaqaala tahay shirkad baad u shaqaysaa ama qof baad u shaqaysaa ama iskuul iyo dugsi baad u shaqaysaa waktigaagii dad baad ka iibsatay lacag baad siisatay xaaladda noocaas oo kale ah waxaa kaa xaaraana waktigaagii inaad ku lumiso waxaan shirkadda maslaxaddeeda iyo cidda aad u shaqaysa maslaxaddeeda ahayn haddii tusaalehaan waktiga lagu ballamay inaad shaqada gasho maalin walba ay tahay 2 saac oo subaxnimo 5 saac oo subaxnimo aad ka baxdo waa 3 saacadood ma banaana inaad tiraahdo waa iska shaqadu ma badno 2 saac iyo rubuc iyo 2 saac iyo badhi baan furaya arrintaasi ma banaana sababtoo adigu markaad qaadanayso mushaharkaaga in wax lagaa nusqaamiyo oo lacagtaad qaadanaysay 300 haddii lagu yidhaahdo ayaamaad maqmaqnayd oo soo dahdaadayoo 200 baa lagu siinayaa raalli kuma tid mushaharka maalintaad qaadanayso mushaharkaaga oo dhammaystiran baad doonaysaa shaqadii markaad ummadda u qabanaysana waad dayacaysaa waxaad qaadanaysaa markaa waa shay xaaraan culimaduna aad iyo aad ba masalada ay uga hadli jireen waxay oran jireen waxyaabaha xataa fiican warac ahaan waxa weeye qofka hadduu u shaqeeyo misaalan cidduu u shaqeeyo hadduu ogaado wakti badan oo isagu uu dayaco inay jirto inuu iska gooyo lacagta oo yidhahdo intaa iga jara bisha tan sababtoo waxaan dareemayaa inaan wax badan soo dahdahay saasaa khayr badan ama uu yidhaahda bal ii cafiya waxyaabaha waktigaan soo dahay waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah waxaad arkaysaa macallin 45 daqiiqo xiisad u haystaa ardayda inuu u dhigo fasalkii buu soo gelayaa Facebook buu fadhiisanayaa waxaa laga yaabaa 5 daqiiqo 10 daqiiqo inuu Facebook iyo ama jawaabo telefoon inuu ku mashquulo ayaa laga yaabaa ardaydana lacag buu ka qaadanaya 45 daqiiqaba ku yaray ardayda haddaad ka dhigto 5 daqiiqana xafiiskaad ku soo dahday 4 daqiiqana telefoon baad ku hadashay iyadoo aan dhammaanna waad ka baxday xiisadaadii mushaarkaad qaadanaysaa markaa muxuu yahay ummadda meelaha looga soo dhacay meelahaasaa ka mid ah ee la iska dhex dabaaranayo inaad la isaga ilaaliyo wey ilahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala alaa warhooy yadunnu miyaanay malaynin alaa waa xarfu tanbiih alaa warhooy baraaruge yadunnu miyaanay u malaynayn ulaa'ika kuwaasi miyaanay malaynayn annahum iyaga mabcuuhuuna in la soo saari doono liyowmin maalin in la soo bixin doono yowmkaasoo cadiimin weynaan badan yowma maalin in la soo saari doono yaquumu nnaasu dadku ay u kacayaan oo isu taagayaan lirabbi alcaalamiin ay lixisaabi rabbi alcaalamiin allaha caalamiinta abuuray xisaabtiisa maalin ay isu taagayaan dadka wax khafiifinaya ee beecaya miisaanka nusqaaminaya maalintaa miyaanay ogeyn inay ka dambayso